wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sida warbixintan ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abukarar. Tababarkan oo lagu baranayay saameynta cimilada dalka ayaa xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte oo ka hadlay gabagabadii tababarkan ayaa wuxuu sheegay inuu ahaa tababar muhiim ah wuxuuna sidoo kale dardaaran u jeediyay shaqaalaha qaadanayay. Dhibaatooyinka keentay cimilada isbedelka cimilada ku dhacay sababkeenay dadka reer miyiga ahaa, dadka beeraleyda ahaa iyo xataa dadka ku nool magaalooyinka inta badan ay ku diyaaratay ay ku yaratay saameyn xun oo mid meesha aanaga qasbay. Marka aad ka hadlayso bini'aadan, dhibaatada ugu weyn runta uu wasiir Cabdullaahi Nabtan waxa weeye burburkii dowladdii Soomaaliya ama qarankii Soomaaliya markuu burburay, waxaa burburay iyadana cimiladii waa burburtay. Wixii la ilaalin jiray haday tahay sayrihii loo xidhi jiray xoolaha in marka kasan abaartu dhacdo lagu baxsan jiray, haday tahay biyihii iyo kanaaladii loo qabanayay, haday tahay wabiga ilaalintiisii, haday tahay beerihii baxaabadii, haday tahay geedkii kafasha laga ilaalinayay, iyo geedo badan oo qolnuuc ka ahayd in la gooyo, waxaas oo dhan marka tiraahdeed waxay ahayd wax saameyn ku yeelatay. Oo markaa ay jaantaan rogo noqoto u furbaado wixii dooniyay markaa uu sameeyey si markaa uga helo kasab. Maanta qaar caalami ayaa yeela oo weliba lagu qabrayo in maraakiibta dooniga ee badda yaalin inay ilaaliyaan inaan dufashii Soomaaliya geegalise aadan qaadin walaalo dhufu oo qiyaasi karaysa dadkii kala badqaday dhibaatada aynagu ku hayna cimilada. Shaqaalaha tababarkan loo soo gabagabeeyey ayaa sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa tababar kale oo noocan ah oo dalka dibadiisa ah. Maxamed Kaafi Sheekh Abukarar, Soomaali Cable, Muqdisho.